wuxuu waa ka soo duulaya wax inagayna khuseeyey iyo wax kolleyba de raggu hadduu meesha joogo hadalka iyo dimuqraatina uu ka yahay hadduu wax ka oran waayo waxaa la yidhahdaa labada dhagoodba laga jaraa insha allahu tacaala laba maamuloo inagu aynaan ka tirsanayn yaa meesha hadalla iska yidhi martina waa la inoo yahay nin baa waxaa la yidhi soodahodii wuxuu arkay isagoo iyagoo islaantii aada ugu diraysa waana xishoonaya wuxuu yidhi soodahay ku oran maaye haddaan ku oran lahaa bal aan adiga ahayn reer kuma qabo maamulo waxaan idin leenahay dib aan idinka ahayn horta ma qabno saaxiibka inaad eerkay saleebaan yuusuf cali koorana waxaan leenahay talada dadkayaga cidna marti uga noqon mayno nalaguna bajin maayo waa siyaasad waxa laalaya wixii saamaynaya dhaqankayaga dhaqan dhaqaalahayaga nabaddayada horumarkayaga masiirka dadkayaga cidna marti iyo magan uga noqon mayno waanu ka hadlaynaa si aan qarsoonayn baanu uga hadlaynaa cod dheer baanu uga hadlaynaa ka noqon mayno gabdhihii carays ciise kaarshe gadaashooda ahee ka oran jiray aan kaftanka intaa kaga gudbo aanan nin la lisay la og yahay nin kastaaba ha sheegto halkan iyo meeshan aanu joogno waa dal ay xukunto oo ay leedahay umadda reer Soomaaliland qarannimada aanu halkan ku joognana waa mid aanu ku hayno dhaqan shacab iyo gacan intaba cid kasta oo halkan timid naa cid bay marti u tahay cid kasta oo halkan timid cid bay marti u tahay waana la hubaa qaar baa yidhi wasiir baa tahay siyaasada ka hadli maba yaqaano macnaheedu wasiir waxa uu yahay wasiirku waxa uu yahay anigoo madax dhaqameed baana halkan reer Somaliland waxaan ka wadaa salaanaan uga wado madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo madaxweynena u ah abtina wiilka u ah garaadka la buxray waxaan kaloo wadnaa wasiirkii biyaha oo aan isleeyahay magaaladani waxa ugu weyn ay u baahan tahay waa biyo oo aanu maanta dhagax dhigi doono mashruuc ka badan $500,000 warmeen la saxabinayn ku celiya meesha cidii wax ku darsataa leh horena waanu imid maantana waa joogaa miyaana wadadii oo $500,000 ku baxay soo dhisin waan miyaanaan dhisin miyaana biyihii xargagara u samayn waanu samaynay garaadka waxaan leeyahay ama waxaad ku hogaaminaysaa bulshada khayr iyo barwaaqo iyo balaane oo ah inaynu noqono garaad lagu yaqaano nabad soo hilow horumar ayaanu kaa rabnaa waqtiyadan dambe waxba qarin maayo balaan anagu inta yada taytallada haysanaa inta taytallada haysataa ha bardoodunti oo hays haysato oo kuraasta ha lagu kala duwanaado laakiin garaadadu
guri bay joogi jireen, dad bay u tagi jireen, madax dhaqaneed bay ahaayeen. Waxaan codsan lahaa inaanay ragga iyaga kuraasta iyo siyaasadda isku haya aanay garab ordine ay ku ekaadaan madax dhaqameedkooda. Umadna reer soo aana halkan fadhiyana waxaan leeyahay aanu wax tar ku tartano dadka. Cid kasta oo timaada iyo cidda aad jeceshihiin waa inay cid wax idin tari karta noqotaa. Anagu haddaanu nahay dowladda Somalilan, waxaanu diyaar u nahay in aanu dadka wax tarro, hadday ceel tahay, hadday waddo tahay, hadday MCH tahay, hadday iskuul tahay, hadday shaqaale tahay, hadday askar tahay, inaanu dadka wax tarro ayaanu u nimid oo u joognaa oo ku matalnaa oo aanu kaga tagnaa oo ku nimaadnaa. Qori lama nimaadno, maag lama nimaadno, cay lama nimaadno, wax iska sheeg lama nimaadno, hanti baanu la nimaadnaa iyo waxtar aanu dadka la daba socon. Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa mashruuc $500,000 waa nagula tartamaya.